iskuulka kulmiye primary and secondary school oo kamid ah iskuuladaas ee gaarka ah loo leeyahay ee ku yaala magaalada muqdisho ayaa xarunta iskuulkaasi maanta ku qabtay munaasabad lagu abaalmarinayay ardayda kaalmo hore ka gashay imtixaanadkii ugu dambeeyay ee dugsiga ardaydiisa laga qaado munaasabada ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoonyahanno waalidiin macallimiin iyo ardayda wax ka barta dugsiga kulmiye mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka hadashay munaasabada ayaa dhammaan dhiirigeliyay ardayda kaalmo hore ka galay imtixaanaadka maxamed nuur maxamed oori oo ku hadlayay magaca macallimiinta ee dugsiga kulmiye ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabada isagoo sharaxaad gudna ka bixiyey sababaha keenay la abaalmariyo ardayda kaalmo hore ka gashay imtixaanaadka dugsiga waxaa laga rabaa adiga ardayga la dhiirigelinayo ardaygan madaxa loo salaaxayo ardaygan mahadnaqa loo jeedinayo kama fiicna kamana xumid laakiin waxaa la rabaa inaad soo jeedo oo aad mar walba la saaxiibto qofka saaxiibka la ah cilmiga uu markaas uu ku hormarayo adigu maadaama aad tahay qof resourciga ama waxa uu soo saarayo uu yahay wax wanaagsan waxaa la rabaa qiimihii iyo qadarintii aad muujisay doorkaada inaad muujiso dabcan ardaydu way kala wacan yihiin waana kala wanaagsan yihiin xitaa kala dabeecad waay kala dhaqan waay kala dadnimadoodu way kala hagaagsan yihiin laakiin mar walba innagu ilmahan waxaan nahay waalidkoodii labaad dhiblaan ayaan dhalnay waxaan doonaynaa inaan niyadda u dhisno waxaan doonaynaa inaan dhabarka u salaaxno waxaan doonaynaa inaan u duceyno sida uu gaaro meel wanaagsan oo wacan oo qiimo iyo qadarin mudan oo dabcan aan wada jecelnahay inuu isagana uu gaaro dhinaca kale waalidiinta ka soo qayb gashay munaasabadda ayaana hadalkooban jeediyey ayaa dhiirigelin weyn u jeediyey ardayda kaalimaha hore galay iyagoo kuwa kale waxbartana baa qudireen anigoo ku hadlayay waalidiinta meesha isugu timiday magacooda waan idin salaamay waxaan ku baryaynaa ku hambaryaynaynaa inaad gaartaan horumar iyo wanaag iyo horumar aad taaban kartaan mustaqbalkiina ayaa meeshaan ku xiran waxaa loo baahan yahay inaad dadaashaan kuwa haddeer dadaalay oo maanta natiijada keensaday idinkama fiicna inaad dadaashaan ayaa loo baahan yahay ardayda waalidiinta waxaan leeyahay markay ciid caruurtiina yimaadaan guriga ay yimaadaan waxaa la rabaa inaad ku tarbiyaysaan oo aad casharka dib ugu celisaan markay iskoolka soo aadayaan sidoo kale markay soo baxayaan nidaamka iyo anshaxa in la soo baro ardayda la yidhaahdo sidaanaad ku wanaagsan sidaanaad wax ku helay sidaanaad kaalinta koowaad ku geli kartaa sidaanaad qof muuqda ku noqon kartaa ugu dambeyn cabdi yuusuf jimcaale cerro waa maamulaha guud ee dugsiga kulmiye oo soo xiray munaasabadda ayaa ku dheeraaday howlaha tacliineed oo uu bixiyey dugsiga kulmiye isagoo dhinaca kalen dhiirigelin u jeediyey ardayda kaalimaha ka gashay imtixaanaadkii ugu dambeeyey ee laga qaado ardayda wax ka barta dugsiga kulmiye iskuulka waxaa la aasaasay laba kun iyo shan dadka qaar baan dhalanaa isleeyahay xilligaas ilaa hadda wuu shaqaynayaa dadka ka qalin jabiyay waxay gaarayaan ilaa 12 dufcadood oo ka qalin jabiyey waxaa ilaahay mahadiisa intaas uu sanado 20 sano ku dhow inaana wax dhibaataa kala kulmin weyitaankiisa iyo weyddiisa iyo shaqadiisa Noor Cabdiraxmaan Noor SN TV Muqdisho